Assalamu alaikum. Mali wanaagsan. Hal xiraalaha mowdka mid ka mid ah kutubtii uu qoray Dr. Mustafa Maxamuud. Wuxuu ahaa faylasuuf muslim Masri mucaasir ah, wax badanna ku soo kordhiyay ummadda dhinaca fikirka markii la fiiriyo kutubtii uu qoray iyo muuqaalada aadka u badan uu ka tagay. Maanta halkan waxaan idinkula wadaagayaa mid ka mid ah kutubtii uu qoray, kitaab lagu magacaabo Hal Xiraalaha Mowdka. Ma ahan in uu oga hadlayo micnaha muuqda ee mowdka, ama sida aan u malaynayno markaan maqalno magaca mowd, qof geeriyooday. Wuxuu fiirinayaa dhinaca kale micnaha mowdka. تدرس الفيزيولوجيا بتاع الجسم تلاقي في عمليتين بيشتغلوا في نفس الوقت بنى وهدم يمثلوا حياة وموت في نفس الوقت من أول ما الواحد يتولد خطين متوازيين ما لكن في المرحلة الأولى يبقى عملية النمو أكتر والهدم أقل لما يجي للرجولة يبقوا زي بعض لما يخش على الشيخوخة يبتدي عمليات الهدم تبقى أكتر وتاخد الأفر هاند فهم بالك wuxuu ku bilaabayaa mid walbo naga mid ah meydkiisa ayuu garbaha ku wataa. Wax ka yaabadan ma jira geerida. Dhacdo cajiib ah, shaygii jiray wax yar ka hor uu noqonayo eber hal mar. Mowdku wuxuu wataa nolol, wuxuu wataa ama kaag. Geeridu gudaheen ayay ka dhacdaa daqiiqad walba annagoo nool. Wuxuu leeyahay dhibic walbo dhareer ah, dhibic walbo ilin ah, dhidid walbo jirkaada ka baxayo wuxuu wataa unugyo meyd ah, maalin walbana aan sagootinno dabaaldeg la'aan. Taasoo ah geeri joogta ah. Waana markuu leeyahay geerida garbaha ayaan ku wadanaa, malaayiin unugyo dhiigacsan ah ayaa dhasho kadibna dhinto. إنما الموت موجود من أول ما الواحد يتولد. موجود في اللعاب بيطلع خلايا ميتة في اللعاب. موجود في العرق الفراكة اللي بتحصل لما الواحد ما يستحماش كل دي خلايا ميتة. موجود في الدموع. موجود في الدم كل ساعة تموت 60 مليون خلية. mar walba oo aan neef jiidno siina dayno waxaana gelaya oksijiin gubaayo karinayana beerka waxaana ka dhalanaya kulayl aad u kulul kulaylkaasna waxaa ka dhalanaya hilib kale kulaylkaas waa nolosha laakiin sidoo kale waa gubasho iyo geeri waxaa xusid mudan in doktorkan uu ahaa dhakhtar qalliin weliba beerka iyo wadnaha wuxuu leeyahay xataa afkaarteenna way dhalataa wayna dhimataa ishtiyaaqa u xuysidda quluubteenna ayay ka dhalataa kadibna way dhimataa qof aad shalay dadka ugu jeclayd magaciisa markaad maqasho qalbigu ku dhaqaaqi jiray ayaa maanta markaad maqasho hal unugna ku dhaqaaqayni jirkaada waana tan la dhaho dareenkii ayaa dhintay waa geeri dareenkii shalay aad u haysay qofkan maanta waa meyd waa geeri xaqiiqi ah shakhsiyaddeenna way isbeddeshaa waxaan dilnaa afkaar hore qaab dhaqan fikir haddaad sidaad iska ahaato waxay ka dhigan tahay in aad meytahay haddaadan isbeddelaynin noloshu waa isbeddel joogta ah wuxuu leeyahay doktorku farqi uma dhexeeyo geerida iyo nolosha noloshu waa geeri geeriduna waa nolol si maalinla ah ayaanan ugu dhex jirnaa geerida iyo nolosha caleenta geedka ka dhacayso xilliga jiilaalka kadibna beddelkeeda mid kale soo baxayo waa micnaha geerida iyo nolosha noloshaan maanta waa meydkii ama geeridii shalay isla waqtigaas أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها dhulka markuu jiilaalka yahay إلهي wuxuu ku tilmaamay in uu meyd yahay dhulka inuu dhintay dalag iyo daaq midna ma lahan waa dhul meyd ah فأحيا به الأرض بعد موتها ومعناه موت كي جيرده وحليه قراغو دقاقيغا وجوغتان كميل إيا بابا إيغا
isla waqtigaas markaan meel fadhiyo waxay ka dhigantay meeshaas in aan joogo isla waqtigaasna waxay ka dhigantay baabaayga nolosha waa loolan laba wax oo isburinaayo nolosha ma ahan isu dheelitirnaan geerida iyo nolosha laakiin waa loolan lagdan adag midba mar adkaanayo mowdku talaabada ayuu xadaa sidii tuug habeen madow socdo wuxuu ku socdaa timaheenna maalinba mid ayaa u cadaanaysa timaheenna annagoona dareemaynin tentaas ku cad waa raadka mowdka kugu dul socdo waa sida uu leeyahay doktoorku waa sidii beer la sugay bislaashadeeda markay timuhu ku wada cadaadaan waxaa soo dhow gurashadii caddaantaas ay timuhu ku caddaanayaan waa in uu mowdku kugu socdo noloshannada in ay tahay geeri 24 saac socoto أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى مركي دادك إذن تانا لصوص صهارة إلهي وحكوت اللمامي بعثي إن إيه دادك صوانا ولانا يان إسلا صدوك لي هبين كمركان سيحنة وحلو أديك سيدي جيري مركان سيحاني نوان جيريوني مركان هرددك صوكا عينانا وحكاد إغانت إن لصوص صهاري تاسو موت يجيري لابا إن أنقلني وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون باب كمدة بوغة زمنك قراعة ساعدة دربك كدقا وحين نوشيكي سا وقت أنجرين صح أهين وقت قادة لابتا وحات كرادسة قراعة ودنا هذا sida uu leeyahay qoraaga kitaabka wax walba adduunkan way socdaan ordaayaan haadayaan qoraxdu way soo baxdaa wayna dhacdaa meerayaashu waxay ku wareegtaan madaaraadkooda dabayshu dhinacyada oo dhan ay ka imaadaa dhaqaaq joogta ah dadka roobka gugaca dhaqaaq joogta ah noolayaasha kala duwan bani aadamka dhammaan waxay ku jiraan dhaqaaq joogta ah dhaqaaq joogta ah sidoo kale waxay ku jiraan geeri joogta waxaan maqalnaa waqti ma hayo haddaba waa maxay zamanku waa maxay waqtigu sida uu leeyahay qoraagu zamanku ma ahan wax naga go'an ama naga fog waa shay nagu dhegan nala socdo dareenkeenna waxa aan danaynayno ayaa ah saacadda dhabta ee waqtiga gaabinayso ama dheeraynayso saacadda iyo zamanka laguu sheegay sida uu leeyahay waa dareenka aad dareemayso hadduu yahay dareen fiican oo farxad leh iyo hadduu yahay dareen murugo leh sidaan arki doonno markaan xanuun dareemayno waxaad mooddaa in waqtigu taagan yahay in saacaddu ayna dhaqaaqaynin dareenka ah in waqtigu xawli ku socdo sidoo kale iyo in uu taagan yahay ma ahan mid ay saacaddu shaqo ku leedahay waa waxa aan dareemayno xaaladda aan waqtigaas ku sugannahay intanada badan waan dareena markaan dadka aan jecelnahay aan la joogno asxaabteenna ma dareena waqtiga inuu nagu socdo laakiin keliga hadduu uu qofku dhaho 2 saac halkaan taagnow labadaa saac waxay kula noqon 5 saac oo kale saacaddu waa 1-dii waa 2-dii waa 3-dii waa muujin keliya dhaqaaqa tiirka saacadda ee dhowr sentimitir dhaqaaqayo zamanka dhabta ah annakuna la socda dareenkeenna qaabka aan u noolnahay ده زمن اللحظة والساعة والنزوة ده زمن متفلت هارب يورث الحسرة الحياة فيه مطاردة مستمرة وكدح في لا شيء وحرث في البحر اللي عاش زمن الشهوات يعرف الحاجات دي كلها إنه زمن لحظة بلحظة وساعة بساعة متفلت وهارب ومطاردة مستمرة وحراسة في البحر اللذة فيه تفلت هدوبك تمسكها هدوبك تفلت ده اسمه زمن الشهوات وحو ليه قراغو مركات ساحته وحاد اسو بدلي جيد وحاد عاية صوحدين مقدي وحاد اسو بدلي سا سيدي جيد ميلكو يالو نولا شكليا كسعطو وح إرادهن آن اللهين أهو لها جركا أيا شقينايو سيدي جيد كو أوقات أكسجينكا دقاق لآن وحاميش كبحاي معنها بني آدني مدى وحاد نقونايسا جيد waana tan hurdada lagu tilmaamay in ay tahay geeri saan ka soo hadalnay ama aayaddii aan ku soo sheegnay aan ku soo gabagabayna mid ka mid ah oraahyadii ugu muhiimsanaa uu yidhi doctor mustafa maxamuud jumla aan mar soo sheegnay aan ku celinno ah nuqaawi maa nuxib wanataxamal maa nakrah aan iska caabinno waxa aan jecelnahay waxa ay naftu jeceshahay in aan samayno aan iska caabinno aanan u dulqaadanno waxa aan necabnahay waxa ay naftaadu necab tahay ee karaahiyad ay u aragtana waa wax faa'iida ku ee labadan daarood nuqaawi maa nuxib wanataxamal maa nakrah fi lqur'aan taaluut
قائد الجيوش بيقول لجنوده أثناء الزحف: إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني، ومن لم يطعمه فإنه مني، إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. ربط الانتصار في المعركة بالانتصار على النفس: من شرب منه فليس مني. رغم العطش ما تشربوش، إذا اشتد بيكوا العطش قوي حسب الواحد غرفة كده يغرفها من النهر. فكانت النتيجة إيه؟ فشربوا منه إلا قليلا منهم، وهؤلاء هم القليل في كل عصر. شعارهم: نقاوم ما نحب ونتحمل ما نكره، نقاوم ما نحب ونتحمل ما نكره. الكلمتين دول هم كل الدنيا، الدنيا كلها في الكلمتين دول: نقاوم ما نحب ونتحمل ما نكره.